kusoo dhawaada walaalayaal mar kale cashirkeenan maanta waxaynu ku qaadan doonaa qaabka loo isticmaalayo Google AdSense-ka. Haddaba Google AdSense-ku waa waxaad aragtaan waa qaab noocan u samaysan yahay. Website-kiisu uralkiisu waa kaa inaad fahanteen ma filaya maadaama Google ku leeyahay waa host yar oo Google-ka kala mid ah marka google.com/adsense weeyaan. marka halkaasaad ka arkaysaan. haddaba Google AdSense-ka marka aynu saa u galno muuqaal noocan ah ayuu noo soo saaraya. halkan aad arkaysaan waa home baynu taaganahay imika. halkan aad arkaysaan waa ads xayeysiiska saynu sameynay weeyaan. marka haddaad website leedahay oo kale xayeysiiska waad sameynaysaa adigoo ad unit kan tagaya kadibna create oranaya. marka casharka dambe aynu ku qaadan doonaa kan sidaynu website u dhex dhigayno. marka casharka dambe maadaama aynu ku qaadan doono laakiin imka waynu iska sharaxaynaa AdSense-ka waxaan AdSense-ka oo dhan baynu sharaxaynaa iyo meesha address-ka laga soo geliyo iyo halkan waa payment-gii. halkan waa halkaad lacagta kala baxayso. halkan page-kan markuu inoo soo saaro waa halka lacagta kala baxaysay weeyaan. payment baad taabanaysaa page-kan ugu soo saarayaa. maadaama uu aniga iga yar xidhan yahay markaana contact gareebay leeyihiin markaa waan u diray email mar dhaweyd maadaama mar hore isticmaali jiray account-kan oo aanan lacagtiina kala bixin. marka lacagtan aniga ayaa sameeyay waa lacag real weeyaan. marka lacagtan waa 950 euro weeyaan 0.96. marka halkani waxa weeyaan how to get a paid. marka waad edit garanaysaa payment method-ki weyn. marka address-kaad gelinaysaa marka edit baad halkan oranaysaa oo kale markaad gelinaysid address weeyaan. marka address-ka markaad gelinayso waa noocan oo kale. marka waa buu ogolaaday hadda oo dalkan ku samaystay buu ogolaan jiray laakiin hadda uu iga yeelay inaan dalkan doono gashado in badan maadaama uu jiray AdSense-kani. marka haddaan rabana waan update garan karaa haddaan rabana waan iska dayn karaa. marka si aan u isticmaalno waxaynu u baahan nahay account setting-ka inaynu ogaano isaga waxba dhex geli maayo payment method-ka iyo waxyaalaha imika. halkan waa address-kii iyo isna halkan aad ka arkaysaa. marka account-ka haddaad iska cancel gareynaysid taasaad cancel baad taabanaysaa kadibna email bay kuusoo dirayaan verify garee bay ku oranayaan. marka waxba cancel gareyn mayna imika. marka active product baad halkan ku aragtaan. halkani waa time zone-kii ama waa saacadii. haddaba active product-gan 68% aad arkaysaan revenue share waxa weeye marka ad kala taabto adiska xayeysiiskaaga marka click la siiyo saad ogtihiinba click markuu qofku siiyo 8% ayaad leedahay adigu. maxaa soo haray waanigii idin sheegay percentage bay ku leeyihiin aan ku idin lahaa casharadeenii hore introduction-kii markaan ku hadlaynay 8% adiga ayaa iskale. marka maxaa haraya waxa haraya 8% baa haraya waxa haraya 2% kale iyaga qaadanaya oo iskale. Google AdSense ka qaadanaya 2% Google ka qaadanaya 2% kale waxba yaana kala qaadin Google AdSense Google Ad. marka Google ka qaadanaya 2% kale. marka adigu 8% baad yeelanaysaa marka page-kaaga laga soo dhuftay adka ama xayeysiiska yaala. marka way kala duwan tahay markaad bilowga tahay waxaan filayaa inay intan ka yaraydo 60% tahay. markaad bilowga tahay 60% baa lagu siinaya halka. marka way kala duwan yihiin qofku markuu in badan haystay Google AdSense-ka isticmaalayay iyo markuu bilowga yahay oo hadda bilaabay. marka waynu hadhow way falanqeyn doonaa. halkanna waxaynu ku arkaynaa reports wax loo yaqaano. reports muxuu yahay haddaba reports-ki waxa weeyaan waa lacagahaagii weeyaan. si aynu lacagaheeni dhammaantood ogaano waxaynu taabanaa time-kiinu bedelinaa all the time in ka dhigiba. tusaale ahaan graph-yaad arkaysaan halkan graph kacay baad arkaysaa marna kor u soo degay. marka halkan waxaad ku arkaysaa 60 marka aan bedelo maadaama oo aynu dad Soomaaliya iska wada nahay dollarkan isticmaalnayno dollarkaad ku fahmaysaan euro iyo waxa ma fahmin. marka halkan waxaad ku aragtaan $77.19 maxaan ku helay 43,393. haddaba $77 ayaan ka sameeyay website ama YouTube aniga oo helay 43,000 oo viewers. haddaba aad bay u badan tahay marka cost per click loo eego. waxaana la igu dhuftay 1393 qof baa taabtay adiskayga ama xayeysiiskayga. impressions-ka waxa loo yaqaan horan idinku soo sheegay waa page-kayga inta la rogrogay iyo waxyaalaha
iyo inta lagu guda jiray daawashadiisa iyo waxyaalahaas ay ku xisaabiyaan impressionkan impressionki waxa weeyaan 119,417 marka waxaa suurto gelinaysa daawadayaashaadiyo yar in lacag badan shaqeyso impressioniskan ay suurto gelinaya marka loo qaybiyo inta xayeysiiskayga ku dhufatay waa 1,393 iyo inta lacagan sameeyay hadii la isku qaybiyo calculatorka matalan haddaan ku qaybiyo calculatorka haddaan ku qaybiyo tusaale ahaan maxaa ay taabtay 4,000 waxay taabtay labadan isku qaybinaya inta kaliya la taabtay iyo inta lacagan sameeyay marka waxa soo baxaya average-ka lacagtii beer kaliya inta sameeyay tusaale ahaan waxaad isku qaybinaysaa $70.19 waxaad u qaybinaysaa 1393 maxay noqotay 0.05 ayuu qofkiiba aan ka helay 0.05 cent ayaan calaa qof ka helay dadkii taabtay xayeysiisyadeeda clicksi haddaba saad arkaysaanba halkaa waxayna ku qeexnay lacagta aynu sameynay iyo inta aynu ka helnay cost per click-geeni halkaas aynu ka helnay tusaale ahaan haddaynu ninka saynu u xisaabinaa darkiisana la socoteen marka active views tusaale ahaan kuwan oo kale active views-ka inta qof ee active-ka ku daawan marka waxay noqonaysaa boqolkiiba 30.24 ayaa ku arki karta marka halkan baynu gudbaynaa halka horta ila fahma muhiimadu waa halkaasi waxa weeyaan waa estimated earning waa totalkii wax lacagtii aad samaysay totalkeeda weyn marka halkan yani inkay lawniyadana halkan waxaad ku arkaysaa dhammaan maalin walba intaad samaysay tusaale ahaan Friday February 2018 waxa ay daawaday 11 qof waxaan helay 231 impressions waxaan helay waxa ku dhuftay adiskayga ama xayeysiiskaygii 11 qof baa ku dhuftay ama 11 click baan helay marka page RPM wuxuu gaari karay page-kaagaasi oo ka sameyn karaysay buu ku leeyahay $30.23 marka halkan ba hadana inoogu xigaysa impression RPM ba iyaduna jirta marka RPM-ka aad baan idinku qeexi doonaa dad badan baan fahansanin kulay insha Allah casharada dambe idinku qeexi doonaa marka active view bal lagu leeyahay inta qof ee active ku daawan karaysa boqolkiiba imise weeyaan marka loo eego traffic-gaaga ama dadka ku soo boqdo website-kaaga marka halkan maxaynu ka sameynay lacagta aynu ka sameynay ayaa muhiim ah daba aynu eegana lacagta aynu ka sameynay waxay noqonaysaa 0.33 11 qofna click bay siisay marka aad buu yaraa CPC-gaygu ama cost per click lagu taabanay kanoo kale waxay taabtay 17 click maalintaas Sunday isniin Saturday Axad weeyaan meene Axad Saturday Sunday waa tan Axadii weyn iyaduna marka 11 qof ayaa arkay marka 17 click baan helay 350 0.90 impression-kii iyaduna marka waxay noqotay 0.63 totalka lacagta ka shaqeeyay halka dan hoos soo wadno dhammaan information-kaaga dhan iyo halkan iyo maalimaha saad u kala heshay lacagta ayuu ku tusaya halkan habeenkaas oo kale maalintaas oo kale waxaan sameeyay waa Tuesday bay ahayd June 12-keedii 2018 waxay soo boqday 10,000 oo qof 10,000 views baan helay 40,000 impressions baan helay 247 click baan helay xayeysiiskayga taabtay maxaan shaqeeyay $10.2 ay shaqeeyay $10.2 ba shaqeeyay wasaas oo kale walaalayaal marka totalkeeni halkaas uu inoogu soo qormayaa 17.19 buu noqonayaa marka hadaba halkan kale hadaynu yara kacno clickskanu ka eegana hadaba 66.77 ayaynu clickska ka helnay lacagtaynu clickska ka shaqeysanay waxay noqonaysaa $66.77 $66.77 marka maxaa soo haray $17 meeshii way ahayd maxaa soo haray 3.30 iyo waxba haraya meelaha marka 3.30 ga kale waxaynu ka shaqeynay impressionski waxyaalaha kale marka halkan maxaynu ku arkaynaa waa CPC waanigi markii calculatorka inoogu xisaabiyay
saynu calculatorkeena ku arkaynay markaynu average-kiis ku qaybinay maxaa inoo soo baxay 0.051 haddaba halkan muxuu inoogu sheegay isagii wuxuu inoogu sheegay 0.05 marka waa average cost per click dadkiina taabanayay calaa click waxaan ku helnay 0.05 marka muhiimaddu inaad barataa waa cost per click weeyaan wax ugu muhiimsan meesha waayo waa halka lacagta ka soo geliso views waa dadka ku daawaday halkani dadka ku daawaday weeyaan kuwani estimated marka dadka ku daawaday waxaad ka heshay $4 waa intii noo soo hadhay waad arkayseen impressions kuna views kun bay la socotaa waan idin sheegay lacag baa halka ka hadhayso oo lacag baa inoo hadhay waan idin lahaa marka 4.21 kaas inoo hadhay baaqigii waxaanu ka shaqaysanay impressions kan marka dadkiina soo booqday website-keena ayaynu ka helnay lacagtaana marka waa bonus la inagu siinayo dadkeena soo booqda ama viewerska inoogu yimi website-keena ayaa bonus ahaan la inagu siiyay 4.21 laakiin xayeysiiskii waxaanu ka shaqaysanay clicks-ka marka xayeysiiska inagu lacagta ka shaqaysanay waa 0.05 waxaanu ka shaqaysanay $66 iyadana ugu badan lacagta marka loo eego marka 8% bay ka noqonaysaa tan kale marka la inoo eego wax yar bay ka noqonaysaa marka intaa yar waxaanu ka shaqaysanay inversion-kan ama dadkeena soo booqday marka waa bonus ahaan ama guna lino siinta marka guud ahaanba casharada damban idinku faahfaahin wixii su'aalaana waad weydiin doontaan laakiin guud ahaanba inta ugu muhiimsan Google AdSense-ka iyo inaad eegato lacagtaada iyo waxyaalaha waa inta ugu muhiimsan